وفدي هو قابل يوم مرايها ودوين كسوماليلان اسمه الشيخ عبدي ويهديان مامل كاقبل كصوري يكن دق مدى اللاسعانوت يسودوها وسارد تشيدتك يمسوقين كلايا قاري ديغان كتكوريق يقبل كصور هل كاسول قبل عبي بربرك ودوينك بربرك ودد اسكو خدا مغالوينك لاس عانود يغرو وي ديغان كتوقرق قبل كسو حنا مسؤوليينتا سا شاغان ان سي رسميه ودد اس لو بلاباي ونا واتو كرق ان ميلي هوراي او غوغاي اي هوراي او ماريهو يمي مانتا اسيغي با يمي او ربا انو دغخ دغو يو ان اغاسيمي مامولكا لاعقتا مغالدانا واخ بدن با توقرقنا لغا قبتاي وحان ليهي ها لغو ترتمو واخ قبادك bulshada in wax loo qabto ha noqoto qodobka lagu tartamaya ninkii wax qabta uu dheefsanaya ayagoo ku hadlaya afka deegaanka Tuqaraq waxaan soo dhaweynayaa waftida balaalan ee uu hoggaaminayo maareeyaha dabooyinka wax qabadkii koowaad ma aha ki labaadna ma aha ki saddexaadna ma aha waa wax qabadkii shanaad ama waa wax qabadkii lixaad baa la oran karaa wax idin ka iftiimin doonaa wixii aanu ka qabanayno dadan isku xireysa waxaan ku raadada laasaanood ilaa Tuqaraq ee la Soomaaliya inteeda kale inagu xireysa ayaanu waxaanu ka qabaneynaa 5 km oo wadada ka xun gobol ahaan macal degmadeeda anagu wada socona in maanta shaqada ay bilaabato shaqadaasna ay noqon doonto shaqo continuous socota ilaa inta ka dhamaanayso waxaan leenahay aad iyo aad bumaariyaha iyo hay'adiisu mahasayn iyo injineeradiisu sida dadaal kale ay markiba uga soo jawaabeen uga soo shaqeeyeen xukuumadda madaxweynaha aad iyo aad mahadsiin halkan waxaanu nimid si emergency ama dhaqsaa markii uu madaxweynaha waan halkan mahad urta uga celinayaa number 1 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaan kulan halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka wadooyinka Cabdullaahi Abakar waxa weey ugu horaan waxay mas'uuliyiintaasi ay mandate-kayagii nagu dhiirigeliyeen nagu amreen inaan halkan ka bilowno waa tii wadadu hore u gooday halkan aad ogeydeen gurmad baan ku nimid markii hore waxaanu ka qabanay sidii arrimihii mataqaana degdeg ah ama dhig joojinta ah baan hore u sameeynay iyadoo ciidamaduna ay ka qayb qaateen oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay ciidamada qaranka jiidda hore ee Tuqaraq markii qandaraaska waanu bixinay maantana iyadoo 23 bishii 6 aan joogno maanta ayaa la bilaabayaa hawsha toos ayay u soconaysaa waxaan ugu talagalay inay ku dhamaato 4 week ee 8 week ama in ku dhow 2 bilood waxa joogi doona injineerradeeda oo supervision sameyn doona oo controli doona tayadeeda wadadani waa waxay ka mid tahay saddexda wado ee halbowlaha ama corridor kale ee Soomaaliland waana wadada ugu muhiimsan ee isku xidha dalka intiisa badan wadadan waxa weeye iyo wadada Itoobiya tagta iyo wadadan tagta Soomaaliya ee aan maanta aan joogno halkan Murid Ali Star TV Laasanaad.